أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا دمان ummada barnaamijyada ku xiran waa anigoo ah kuweynna MMS kuweyn kor dahab waa anigoo ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego calankan korkayga yaalla waa calanka haweenka, waxaa la dhahaa yes we can. Waa calankan u soo halgamaynay xuquuqda dumarku inaan xuquuq leenahay dumarka Soomaaliyeed, maadaama hadda ay kaceen oo ay arkeen dhibaatadii oo ay arkeen waxa loo dig iyo dam leeyahay inay dumarka tahay. Horta calankaana leedihiin dad baana idiin soo dhiciyey ya buugayga iyo intiqaanayeeto I cannot be silencena wuu ku qoran yahay calankaana wuu ku yaallaa. Sababtaan idinku soo samaynayna waxa weeye adduunka xuquuq baa dumarku leeyahay, xuquuqdeenna inaynaan qofna u diidin. Laakiin hal baan idinkala dardaarmayaa, halkaan idinkala dardaarmayaa wuxuu yahay in aynaan diinta Islaamka iyo culummada midna inaynaan taabanin. culummada waa culummadeenni, diinta islaamkuna waa diinteennii muqadiska ahayd. soo far anigu citaabatay ma arko, laakiin waxaan arkaa dad lagu marmarsiyoonayaan arkaa oo la raadinayo marmarsiyo loo raadinayaan ujeedaa. Laakiin qof soo far diinta wax ka sheegay anigu ma arko, laakiin waxaan ujeedaa in laydii marmarsiyoonayo. sidaan marmarsiyaba laydinka helinin wadaadna waxba ha ka sheeginina, hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahayba ilaahay sii abuurtay baa og asagaana xisaabsanaya. wax shaqo ah oo aad ku leedihiinna ma jirto, waxna kama bedeli kartaa. diinta islaamkuna waa muqadas oo annagu dad islaam ah baynu nahay. laa ilaaha ila allahu muxamedu rasuulullah leh baynu nahay, ee dad aan muslim ahayn ma nihin. sacdiya salaad waxa lagu caybsanayo dulmigana waa ujeedaa gabdhaha soomaaliyeed iyo ragga soomaaliyeed inta caqliga u saaxiibka aho. sacdiya waxay ka hadashay fakti ah arrinta ayaamahan socotay oo raggu la gubanayana waxa weeye raydka caruurta iyo dumarka baa 25-kii November ilaa iyo 10-ka December soconaya. 25-ka ilaa 12-ka 16-kaas bari waa all the law, muslim ha ahaadeen nan muslim ha ahaadeen adduunkao dhan baa wuxuu u dagaalamayaa xuquuqda dumarka iyo caruurta. nimanka soomaaliyeed haddaa kasoo horjeedaan xuquuqda dumarka iyo caruurta waa ujeednaa waxa kasoo horjeedaan. laakiin sacdiya salaad waxa aad ku caybsanaysiin anigu dulmi baan u arkaa, sababtu waxa weeye inta caqliga u saaxiibka ahayd anigu kolley cajal ay diin ku hadal haysa ma arag. hadal qofku markuu hadlaayo uu leeyahay haddii aad mar walbaba lagu riixdaan gaalnimo waa la gaaloobayaa ay leedahay. ilaahay nama gaalaysiiyo. sacdiya qalbigeedu gaalnimo ma rabo, anigana kaygu gaalnimo ma rabo, gabar soomaaliyeed oo kastana qalbigeedu majoritigoodu gaalnimo ma rabo. laakiin ku xuuxinta dadka lagu xuuxinayo bay ka hadlaysay sacdiya. waxay u dagaalamaysayna jandar ma u dagaalamaysa sacdiya, LGBTQ sacdiya ma u dagaalamin. waxay tiri kitaabka qur-aanka ha la qaato, culummada ha soo fariisato, xataa ajaanib ina soo dhexgeli maayo, diinteenna ha loo fariisto. waa haddaan indhaha la istireynin, waa haddaan indhaha la istireynin oo aynaan dan kala lahayn. annagu dumar baan nahay, adduunka dumarku markay kacaan wax celiya ma jirto. maradaa cad baan qaadanaa, calankaa cad baan qaadanaa, kafan baan xirannaa, asay baan qaadnaa, waa foolannaa, ma naxano haddaan dumar nahay. waa haddaan soo jeesanno qabiilkan iyo waxaan aad la ordaysaan raggaa iskale, dumarku waa idin fahmi waayeen, laakiin waqtiga dambe idin fahmi doonaa qabiilka inuu raggu leeyahay. rag wanaagsan oo kasoo horjeeda arrinta sacdiya lagu haysto baa jirta, xataa aniga laygu haystay. anigu sacdiya victim baan ahay ma oranin, laakiin anigu victimkii anaa. anaa hooyo soomaaliyeed ah, anigaa lix sano laygu soo qabsado oo weliba walaashay aamina macalimtima dheere ay igu tiri markaan kuu kaxaynayay ayeeyo oo aan gaariga ku saaraayay lix sano ma aadan jirin, shan sanaad jirta soomaali garanin. anaa 8 sano laygu soo qabsado, 6 sano abtigay baa igu soo qabsaday, 8 sanona waxaa igu soo qabsaday macalinkaygii oo in badan ku qabsanayay, 9 sanona waxaa igu taa
تابتي معلم كيجي أو مقالة عن مانتا ما باباسي جوغا ما كيني جوغا أي دون لو تركي لغادة ويتلوها اللو جيني وحاسة ده وحي دي كسر يا حقوق دا دمر كأي عروفتو وحي قليه من أدونك حقوق قلن بيليه رايد كيجا هدا أنو شالي هوريني أو وحا لكو بسرعي واويلية وحا لكو بسرعي واقبرية دمر كي واويني أغا لكو بسرعي وحي دا ولغن والكو بسرعي يا من الأورنجي مدى إيسا هي تاية بابو الأورنجي لإنتا يقبر السوق عويسي تاية محي إيقا مويدي حتى يسالي قبلي مرخاه هي دخلها تتقاني ولي قد قبلها والد مكورتين ولي قد قبلها والد قبسنتين ولي قد قبلها والد عوبتين ولي قد قبلها إنتا رقبو تقالنا دا تسكال الله يساعد بات وقالوا بطرق بحين جبتين وغيرك أتفاق كال الله يساعد بات ودا هسين جبتين سدي عرابت كم دين يجيري كم دهايين ولي قد قبلها قبر وعاشة كوري كم حدا حسكيس اللو سنجل ولقد قبلها والدشان ولقد قبلها واقرسان ولقد قبلها وافرطان ولقد قبلها حروطا قضيعنا ولقد قبلها متقانا يتو المها سوزي ولقد قبلها مهركا وديدا ولقد قبلها واعينا ولقد قبلها عيبت ربنا كانتا ولقد قبلها محسيها دي يدي النسا نيا نيكا لما شيئا قبلت على الشيئا ولقد ولقد يدمر الدارنا يبحاك قبلي كربصار لما تعالى هولي كربصار لما تعالى هولي تاسع وحي كينيسا كربسارتي واحدنا كربسارتي اللي باترا هاي وحانو بدلني حضل كينا الشيغنو كبدا اللي يري هذا السعبية صلاة كل جيد ما أخر واقع بس ومالي علنكا سيلانا علنكا هو علنك الدمر لان محانو بحسين خليس لان محانو بحسين بلا لان محانو بحسين شموت لان محانو بحسين متقعنا يتو قال لان محانو بحسين مقالي ما نو أركتا مقالي ما نو أركتا وقف دمر لان أو قال كيسو صاري dadku ku jiray soo gali jiray way jiray laakiin wax ka hadla anagu xuquuq wax xuquuq aan ila dhaawac jiray waxa wadama gaara joognay halka aan gaab wadama gaala deganahay xamar bay gaala deganay oo kan iska dhisnaan jirtay hargeysay kan iska dhisan tahay wadanka muslimiga gaar lama kala soocana ma fahanteen laakiin wax aad dubarka ku dulmaysaan waxa weeyaan waa gardaro haddaan ah sacdiye salaad waxa ku haysataan ama shalay ku haysateen khadiijo ama tarhaad aniga igu haysateen ama maalin walbaba gabadhii cod baan yeelanay caqli baan leenahay xaq baan raadinaynaa caruurta yada xaqooda u dagaalamaynaa cunugaa igu furtay xaqiisa u dagaalamayaa cunugaa igu nacday xaqiisa u dagaalamayaa anigii aad i nacday xaqaygii baa u dagaalamayaa sow haddii aanan xaqayga u dagaalamin weligaa ma nicitaankaagaan ku jiraya weligaa ma cunugaad iiga tagtay baan sidayaa kaligay weligaa ma dulmigaad igu haysay baan wadayaa waa in laga soo horjeestaa sharcina laga soo saaraa madaxweyne xasan sheekh iyo ra-iisul wasaaraha mataqaanaa sakariye cabdibare iyo baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka waxaan idin leeyahay arrinka ah kufsiga iyo dumarka mataqaanaa waa in maaragtay dumarka kufsigooda iyo caruurta kufsigooda wiil ha ahaada gabar ha ahaadee sharcigaas waa in la ansixiyaa baa madaxweynaha weydiisanaynaa sharafta oo aan ra-iisul wasaaraha sharaf kale weydiisanaynaa oo aan guddoomiyaha baarlamaanka weydiisanaynaa guddoomiyaha labaad oo baarlamaanka sacdiya salaadna waa kuu mahadcelinayaa waa kuu mahadcelinayaa falaawar baan kuu soo dirayaa wadnahaygaan kula socda annagaa kula socona ducadayadaa kula socota arwaaxdayadaa kula socota ragga soomaaliyeedoo waxa xun oo aad daba ordaysaan iska daayo waxaan kaala dardaarmayaa sacdiyoy haddaad rabtid xuquuqdeennu inay meel marto diinna ha taaban diinta markaa laga hadlo xataa diintu waxay rabto hanalagu dhaq markaa tiraahdi diinta ka soo horjeedaa baa lagu leeyay okay haddaad tiraahdid wadaadada saaliya saaliyo waa fiican yihiin iyo mataqaanaa ayta mid baa icaaya haddaad tiraahdidna kulo labaas iska ilaali labadaa bointi iska ilaali inaa wadaad bas waa hadal qaadin wacdaba tuug hadduu yahay arkaysid wacdaba ha soo hadal qaadin waadu afkaagi ay kasoo bixi sacdiyay waxaa laygu culi jiray waxay ahayd wadaadadow wadaadadow wadabay ahayd nimankaa waa isbartabtagayaa magacdooda wadaad ha ka hadlin ilaa aan meel gaarayno xuquuq yeelanayno hadlayno anagu aan horta isku duubnaanayno wadaadna ha ka hadlin mataqaanaayto diinna ha ka hadlin oo diinta haddaad tiraadid taabayada diintayada haddaad tiraadid in baa lagaaga dhigayaa laakiin xaqa aad ka hadashay caawa hadday ku dhimato meesha la leeyahay way ku jirtaa sacdiya oo qarax baa ka dhacay hadday ku dhimato taariikhdaa qortay sacdiya taariikhdaa qortay
أنا وعاوة هدام أنت تاريخ ذا قرطي قبل كستو أولا كهذا الشيء نين كستو أولا كهلينا تاريخ ذا قرطي وحاولي يان خمتينا وصابح ذي بنتينا وعدا ماتي لكن وحالينا هاي وطنك صوماليا صومالي بايسكال صومالي لها ويلي خد وليضها أدون كنا رقيا هوين بيليه ما نتي لينا أبو ريو آدم إلهي سبحانه وتعالى هدف إلهي آدم عليه السلام لنا أبو ريو مروحة ويا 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 مروحة ويا
سليدي كرب يصب على بيه وافرستان دون وابيا وافرستان ولا يكون وسليدي كرب يصب عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.